dhinaca kalena gantaal ay soo tuureen kooxda xootiyiinta ee dalka yemen ayaa ku dhacay markab sitay caalanka dalka norway oo marayay xeebaha yemen ee badacas maamulka iyo kooxda xootiyiinta ayaa sidaasi sheegay wararka markabkan oo lagu magacaabo strinda kaasoo siday saliid iyo kimico ayaa ah weerar sii ballaahanaya oo ay geysanayaan kooxada xootiyiintu ee taageerada ka hesha dalka iiraan weeraradan ayaa sii ballaadhanaya dhibaatada shixnadaha xamuulka iyo tamarta